dhaqaalaha iyo markaasi ku bixinayo logisticada ujeedadeeduna ay tahay in lala dagaalamo dawladda Jabuuti xumayn la xumaynayo Jabuutina laga aargoosto beelaha Ciise ee goboladaasi degan warkii waa soo baxay muuqaalkii baan hadda idin la wadaagi doonaa ciidamadii maleeshiyaadka SNM ma ahan beesha Samar oo guriyihii beelaha Ciise deegaanka inda biraale maalintii ay dadka ku xasuuqeen gubaya oo muuqaalo ka duubaya oo waliba beeshii Ciise aynaya haddii aan shalay ogeyn in propaganda been ah lagu furay oo dagaal warbaahineed lagu qaaday dawladda Jabuuti oo la lahaa canfar iyo Soomaalida Jabuutiyaankii baa isdagaalay iyo mataqaanaa Ismaaciil Cumar Galla wadankii ka baxsaday iyo diyaaradaha kormaraya Jabuuti haddaynu ogeyn dagaalkaasi propagandada ah ee been abuurka ah saddexdan sarkaal oo muhiim u ah dawladda Jabuuti ayay hadda waxay ku qaadeen weerar warbaahineed iyaga oo markaasi beentoodii iyo propagandadoodii dusha ka saaraya Israakiishaasi ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda gobolka Awdal magacyadooda ayaan idin la wadaagi doonaa iyo qoraalada aan idin akhrin doono Israakiishaasi lagu weeraray guud ahaan xildhibaanadii beelaha Samaroon oo fahmay dhagartii xildhibaan Maxamed Abiib oo si toos ah u difaacay dawladda Jabuuti isagoo sheegay in waxa halkaasi ka dhacay mas'uuliyadeedu uu qaadayo maamulka Hargeysa haddaba barnaamijkana dhammaan qodobadaas aan idin la wadaagi doonaa taariikhdu iyada ay soo celisa sanadkii 1991 markay dhacday dawladda militariga ah SNM waxay galeen magaalada Boorama iyo Dilla dad badan ayay ku xasuuqeen ciidankaasi raggii hogaaminaya waxa kamid ah Cabdullaahi Darawal Muuse Biixi iyo Israakiil kale jeermaanka xilligaasi SNM Muuse Biixi baa dagaalkan ciidamada hogaaminaya jeermaanka xilligaasna wuxuu ahaa nin loo yaqaano Cabdiraxmaan Tuur SNM markay bishii Janaayo iyo February ay gobolka Awdal galbeedka isku ballaariyeen say u liqaan dadkaasi beelaha Ciise way iska difaaceen dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen agagaarka Saylac iyo Lughaye iyo magaalada dhexdeedaba xilligaasna beesha Ciise waxa hogaaminaya Cabdiraxmaan Ducaale Cali oo watay jabhadii la oran jiray USF oo garab ka helaysa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa oo marka dambe dooni looga rarayo Saylac oo Boosaaso ciidankaasi aadi doonaan ciidamo majeerteen iyo ogaadeen u badan bay ahay waa isla xilligii markii haddii dagaaladaas ay dhex mareen beesha Ciise oo USF maantayna waa jabhadii SNM oo soo laysay Samaroon ku xasuuqday Boorama dhawaan siday Dilla ugu xasuuqday Boorama ay ku xasuuqday Samaroon mar kale 2025 dhamaadkeedii maantana waxay doonayaan in beesha Ciise la xasuuqo oo la laayo balse ma dhacayso wixii ku dhacay xilligaas ayaa ku dhacay taariikhda xilligaasna wada la wadaagi doonaa soo dhawaada dhamaantiin warbixintan iyo muuqaalkan bay iga fogeeyo oo share gareeya meel dheerna ka tuura aad baad u mahadsantiin aan ku bilaabo nimaya waayab mana yara qoliyaha SNM waa jahwareersay annagana way sii ogeen dawladda Jabuutina waa uga sii digeen ummadda Soomaaliyeedna wuu sheegay waxaan maqli jiray nina wada sakriyo adiga oo aayay waxaan aad ula yaabaa qoliyaha SNM abaal daradooda waxaan aad ula yaabaa inaysan xataa xushmaynoon seedigood inayna xataa ilaaween wixii abaal u galay beesha Ciise 34 sano xataa taariikhyahanadu waxay sheegaan in xilligii dagaalkii militariga uu socday dawladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon Allah u naxariistay madaxweyne Siyaad Barxiir wanaagsan ka dhaxay haddana saas ay tahay shacabka Ciise bal u fiirso ee ku sugnaa xuduudda waxay garab qabteen oo ay hub iyo caano iyo biyo siinayeen jabhadii SNM حتى واحد جرا دت عيسى أو جبهة SNM كغيب قلي أو إسرائيل بالأوفرس وحاسر نوي إلا وين قرب غواشتي وين إلا وين هل ما لونه نتنياهو فيديو كل كسوعي أي وحاسر لن إلا وين وحين قان صدين إن دولتي سو قرب غبطي أي دبرك كتوكتانو بربريان إني هل مر حتى نينك رجع مركو دجال كجرو فريمها ولا لا كلها
دولة الصومالي هذا دجال كل جرت لا دجال نيادا دولة جيبوتي دجال ورباهنين لجو قاط waxay u dhaqmayaan sidii dad ma taqaanaa yadanihi ay lahaayeen gaaray oo aan u baahnayn ba Soomaalida hadalku yuusala la taraarixina dagaalkii gobolka awdal ka socday waxaan hadda idin xaqiijinay horeen idinku xaqiijin cadeymaheedina hadda aan soo helay muuqaalkan la wadaag dagaalkaasi beesha Samaroon waa lagu qalday dagaalkaasi mid ujeedada leh buu ahaa dagaalkaasi mid looga dan leeyahay in saddex agalka canfartana dawlad laga sameeyo oo canfarta la mideeyo dhulka Soomaali galbeed ee beesha Ciise ay difaacayso iyo galbeedka city la qaato Ethiopiana loo sahlay inay marin biyoodkaas ay timaado saylac iyo lughaya ay qaadato sida Muuse Biixi hore ugu xariiqay balaaya islaamka dhibaato ku hayso cuqubo qabto oo la habaarayna la keeno badda cas iyo baabal mandab oo yahuud la keenay imaaraat iyo shayaadiin Soomaalida oo dhan la liqo oo balaayo aynaan ka lug bixi karin Soomaalida oo dhan liqda Djibouti ama ha joogaan ama NFD ha joogaan wax la yiraahdo Soomaali dawlad ah oo jirta aysan jirin haday waayeen damacoodii gooni goosadka ahayd bay ku gaareen hadaba dagaalka waxa looga riday xilligaas meeshaasna ujeedadaasi waxba yaan lagu marmarsiin buuga xeer Ciise waxba yaan lagu marmarsiin Djibouti ujeedada dagaalkaasi loo ridayna intaas yahay sababta beesha Ciise loogu diiday inay saylac buugooda ku qabsadaan intaas yahay sababta beelaha Samaroon loo dagaal galiyayna intaas yahay wardafooru ku yaala muuqaalka qaybtooda kula wadaagay waa askar dareeskii maamulkaasi xiran mar kale aan ku celiyo waa kana ila arka waxaan wanaga shidnay Ciise ilka qoray waa shidaya wayadood nacada kunjasiga gaya waxaan si galiyay waxaas hooyadii iyo ilka qorantaadkiin boos xageer hoos uga qaan ya hore ilka qorad waxay galeysay ilka qorad waxa si galiyay waxaas waxaad weysay waxa hadda dagaal lagu qaaday markay saddex sarkaal balan idin wadaago xogtooda saddexdan sarkaal waa saraakiil ma taqaanaayay ciidanka Djibouti ah website-yadooda oo dhan ayaa xilligan qoraya waxaana lagu eedeynayaa wax yar isugu wanneed isuga saddexdan sarkaal waxa la yiraahdaa General Abdirahmaan Ali Kaahin waa taliyaha ciidanka badda ee Djibouti nin kale waxa la yiraahdaa Colonel Hassan Saeed Khayre waa taliyaha sirdoonka Djibouti nin kale waxa la yiraahdaa Colonel Maxamed Jaamac Ducaale waa taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Djibouti saddexdaas sarkaal waxa laga fulinayaa dacaayad been abuur ah oo aan geedna loogu soo gabo waxay leeyihiin saddexdan Djibouti ee reer Masuule reer Djibouti ah inay dhaqaalo hub iyo ciidan iyo xuraan ay ku bixiyaan jabhadda ciidamada xaqdirka beesha Ciise ee iska difaacaya duulaanka gardarrada ah ee SNM waxay leeyihiin askartaas ama saraakiishaasi waxay doonayaan in ay kala jaraan Boorama iyo Saylac Boorama iyo Lughaya waxay kicinayaan beesha Samaroon waxay leeyihiin askartaasi iyo saraakiishaasi ciidamada tababaraano hub tiro badan ayay soo diraan lagu xasuuqo shacabka Gadabuursi waxa qoraalkaas qorayo warbaahintii SNM oo raba inay ku raadgataan beesha Gadabuursi hadaba arintaas ayaa saraakiisha lagu eedeeyay waa saraakiil Djiboutiyan ah haddii beelaha Ciise ka dhasheen macnaheedu ma ahan inay faragelinayaan dawladda Soomaaliya dhul ay ka taliso arintaas markay waxa ka falceliyay xildhibaanadii beelaha Gadabuursi oo runta sheegay xildhibaan Maxamed Abiib waa kan fariinta uu diray waliba isagana waa loo dhaartay oo waxa la yiri waa lagu garaacaya hadaad duulaanka aan Djibouti ka qaadayna aad dhahdid Djibouti kuma jirto dagaalka waa lagu garaacaya baadiyad bal la arka fariintu diray doonina sidaas uu dalkan u wada yeelanaya Djibouti kama talisay sayacda dhulkayga haddaan imika uu yiraahdo qof reer Djibouti ما دريتي على سبيع يدخليو إرنا دجال كودا دولة عيب بكتة قف كرير سومال لنا عيب بكتة
هذا الدكان عيدا بولها دولة بولها حدود سنو كفلين حدان خيامة كجرن وكفلين حدود شدة كيسة خيرها الكودة تجينا ساس كل عيالنا يا عيدا يا ضرنا ولا يبورت دي باجرته وحلا وحاسو سلطانة ولا لها يبجوجا وكنا بس من كلام رجع يقدر ولا يرمين